ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoog saaray howlgallo ka dhanaa shabaab ee ka socda deegaanka ka tirsan gobolada Shabeelada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si ay u xoojiyaan amniga ugana hortagaan falalka amniga lidka ku ah deegaanka u dhexeeya degmooyinka Afkooye. Marka ay ciidanka federaalka ka wadaan howlgallo culus, waxayna tageen tuulooyin kala duwan iyagoo halkaas ka dhigay saldhigyo cusub. Ciidamada xoogga dalka ka tirsan waxaa uu helinayay ciidamo gaar ah oo loogu magacdaray 14 Oktoobar oo fadhigoodu weyn uu yahay magaalada marka ay xarunta gobolka Shabeelada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalladan inta uu socday waxaa ciidanka u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan dad ay ku tuhmayaan in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo baaritaano ku socda. Gobolka Shabeelada Hoose waxaa ku yaala xeryo waaweyn oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ku meel gaarka ah ee Midowga Afrika loona soo gaabiyo ADMIS xilliyada qaar si wada jir ayay u howlgalaan. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.